مركور قدوميها كسودو كلسن تي في عاد ما سنت عبد القادر سلوى يا كلسن تي في sida wanaagsan oo aad maartay waqtigeena noogu soo horteen inaad barnaamijkan kala qayb qaataan waxaanu aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay dhammaanteen dadweynaha soomaaliyeed khaasatan inta ku nool degmadan isboonga tennista inaanu ururka macalimiinta waalidiinta soomaaliyeed oo 20 sano ka hor lagu aasaasay isla xaafadan aan joogno oo ay aasaaseen macalimiin iyo waalidiin ka howlgala degmadan oo aan maanta nasiib u yeeshay anigoo ah guddoomiyihii ugu dambeeyay degmada inaan aasaasayaashii bartankooda taaganahay aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa shacabka soomaaliyeed oo muujiyey muddada 20 sana ururka ay wada leeyihiin inuu u taagnaado u shaqeeyana aad baan ugu hambalyeynayaa waa maasiir cabdicasiis hambalyeynaada leena dhammaantiin maxaad leed aad umaasantay cabdiqaadir salwo iyo tv ga labadaba aan ka soo qayb galo ma garatay oo dhalinyaradii iyo wixii aan soo korina maanta ururkii wadaan waxaa kale u mahad celinaa maaragtay tv kalsan iyo wariye salwo isagana aad baad u mahadsantahay kalsan tv waan u mahadnaqayaa waxaan hambal yeelahay ururka waalidiinta iyo macalimiinta soomaaliyeed oo 20 sano jirsaday oo aan ku aasaasnay aniga iyo koox ila midihii dugsiga gullinga iskuulan hambalyo adigana hambalyo cabdiqaadir salwo abaan yuusuf daawadayaal barnaamijkan hal daawadaysaan si habsami ay ugu qabsoomay waa tennis taraf oo cabdiqaadir salwo kalsan tv magaalada stockholm dalkii sweden